saddex qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib saaka dagaal ka dhacay deegaanada Tirged iyo Lamooda oo ku yaala buuraleyda xeebta Waqdariya ee gobolka Sanaaga. Lamooga sababta rasmiga ah ee dagaalkaasi ka bilowday saaka halkaasi ka dhacay, balse deegaankan ayaa ka mid ah deegaanada dahabka laga qodo ee ku yaala gobolka Sanaaga. Xildhibaan Jaamac Jibriil Deeli oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Ceyr Gaabo ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Waxaan maanta dhacay dagaal dhinaca Tilgad buu ka dhacay, Lamooda meel la yiraahdo ka dhacay, dad baa dhaawaca, dadna way dhinteen. Xog waa meel fog, waxay u baahan tahay meeshaas in dowladdu gurmad ka gasho. Wadooyinku way xidhan yihiin, daadadkii baa gooyey halkaas. Wax la leeyahay dagaalkii weli wuu socdaa, laba qabiil baa is hor fadhiya. Marka waxaan jecel lahay in hubka hal dagaalka la joojo, dadkana loo gurmado. Waa meel godoona wuxuu ka dhacay, waa meesha dahab uu ka dhacay. Lamooda la yidhaahdaa waa Waqdiriya iyo Galweyte dhexdooda. Xoogaa dahabaa laga helaa la yidhaahdo, roobka soo saaray waxa ku guuray dad dahablayaal oo dhinacan ka tegey. Marka kolley dhimasho way jirtaa dhinacan, dhinaca kalena uma warhayno hadda, laakiin waxba la soo sheegayaa. Waanu u sheegnay dowladda iyo booliiska iyo ilaa rag badan baanu la hadalay. Marka khasaara saddex nin baa la sheegay dhinacan iyo toddoba dhaawac ayaa hadda la sheegayaa. War aad u cadna maaha, laakiin kolley saddex nin baa la sheegaya oo dhimasho ah. Ilaa hadda taliyaha booliiska waanu u tagnay. Qoladii maariinka iyo ayaa yara diyaar garoobayay, iyo ciidan lix tignik oo meel jooga. Halkaana dee caariya waxba la ilaalinayaayo, halkaa in laga tagoona waa la diidan yahay. Dee xaggashe maxay tahay, waa meel fog oo iyada lafteedu in goodoon galaan bay ka baqayaan. Marka ciidan xoog leh u baahan tahay, iyo dee qalab oo meeshii lagu tago oo dadka lagu kala joojiyo. Wallahi hadda wuu socdaa bal wala sar fadhiya ayaa leeyahay iminka. Dad aanu la hadalay saas bay sheegay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyr Gaabo.